dalada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay shir dib loogu eegayo doorashooyinka Soomaaliland sida faahfaahinta warkaasina uu noogu diyaariyay wariye Boqorre Axmed Cabdi. Dalada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa maanta qabatay shir aad u ballaaran oo ay qayb ka ahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida madaxda jaamacadaha, asxaabta qaranka, xildhibaanada guurtida iyo wakiilada guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliland, deeqbixiyeyaasha doorashooyinka iyo dadka caqliga u saaxiibka. Shirkani ayaa waxay ujeedkiisu daarnaa sidii dib loogu eegi lahaa nidaamka doorasho ee Soomaaliland. Haddaba waxaa maanta halkaasi lagu lafaguray bal waxaa sababa dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka qaranka Soomaaliland. Shirkani ayaa waxaa loogu talagalay sidii xal looga soo saari lahaa sababaha keena dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka, iyadoo ay ka wada tashanayaan asxaabta qaranka, aqoonyahanka iyo golayaasha sharci dejinta Soomaaliland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madashani ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha dalada SONSAF Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani oo ka warbixiyey shirkani iyo waxyaabaha uu daarnaa. Waxa loo yaqaano free affair relations, kuwaasoo ku dhisan habka xisbiyada badan. Runtii habka aan qaadanay waa hab runtii aad loo ammaanay adduunyada markaan eegno ama markaan joogno Africa, oo ayna oran karaa runtii Soomaaliland marka laga hadlayo Africa ama Bariga Africa, waxay ka muuqanaysay inay runtii muujisay dadaal aad u badan inaynu leenahay hab hufan oo ay geesta kale. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah deeqbixiyeyaasha doorashooyinka Soomaaliland oo sheegay in ay Soomaaliland diyaar u tahay qabashada doorasho xor oo xalaal ah. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday asxaabta qaranka oo halkaasi ka soo jeediyey bal waxa keena dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka Soomaaliland iyo sidii looga hortagi lahaa. Dib u dhacdeeda ah baarlamaanka waxaynu doorashooyin inoo soo dhacay runtii doorashooyin aad iyo aad u wanaagsan bay ahaayeen. Marka loo eego runtii doorashada inoo soo dhacday siday doonaanba ay noogu dhacaan waa dib laga bilaabo tuntaas oo aynu qaban kari weyno oo aynu intana fagaaray islaa nimaado marba isweydiino inaan maxaynu qaban kari weynay. Waxay runtii caadi nagu ah in guurtigii 25 sannadood fadhido baarlamaankii uu fadhiyo oo doorashooyinkii kalena ay dib u dhaceen oo dhowr jeer dib u dhaceen, iminkana warwarku uu jiro. Marka waxaan leeyahay haddii qofkii la doortaaba loo ogolaabo maahayn waxay marka hore in institutions waxaweye dhibaato weyn waxaweye dalka haysta waxaweye waa inefficiency, executive inefficiency mar kastaba incompetency inuu abuuran umad ahaanba anahay umad aanay aad competit ahayn baan ogaanay. Waxay nagu wacanta kale waxa weeye ugu dambeyntii waxaa munaasibadani soo afmeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo sheegay in ay diyaar u yihiin ka guddi ahaan qabashada doorashooyinka inagu soo food kale, sidoo kalena ka warramay muhiimadda uu qarankani u leeyahay guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliland. Qabashada doorashooyinka qaranku xeer buu ku dhisay, xeer dastuuriga ayaa abuuray, isagana empower gareeya maaha annaka hadda joogna. Waxaan ka hadlayaa kuwa soo socda in la empower gareeyo, in xeerarkiisa dhul lagu noqdo, in la barto, in la aamino, in loo daayo, taasna waa iga dardaaran. Shirkani ayaa waxa uu socon doonaa 2 maalmood iyada oo loogu talagalay in laga soo saaro natiijo wax ku ool ah. Waa Boqorre Axmed Cabdi, muqbahiyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.